wasiir dowladaha wasiir ku xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha tiimka hadda loo soo magacaabay hay'adda maaraynta masiibooyinka guddoomiyaha guddoomiye ku xigeenka iyo xubnaha kale shaqaalaha iyo agaasimayaasha hay-adda maaraynta masiibooyinka hadda wixii hore waa dhammaadeen dhammaantiin waa salaamantihiin maanta runtii dee waxaan joognaa xaruntii ay ku shaqaynaysay hay-adda maaraynta masiibooyinka asalka ahayd argaha iyo saamaha oo shaqaalihii ay joogaan qaarkood xilli dambena ay tahay maamulkii hore ee hay-addana ay xaadir ku yihiin kelmadooda aad dhegaysateen maamulka cusub ee hay-adduna iyaguna kelmadoodii yidhaahdeen raallina laysaga yahay shaqada hay-addan inay soo noqoto dalka muhiimaddiis ayaa muhiim ah dadka khibraddii waayo aragnimada leh ee ka soo shaqeeyana dowladdu siyaabo kaley uga faa'iidaysanaysaa khibraddoodii waayo aragnimadooda lama dayacayo waxaa la yaqaanay in qofku markii ayaanu soo shaqeeyo hal mar habeen madow xilka laga xayuubsado la iska diro laakiin hadda maamulkii hore instructionka prime ministerku uu bixiyey waxaa weeye dowladda hay-adaheeda iyo khibraddii ay lahaayeen ayaa looga faa'iidaysanayaa waan runtii ragooda ayaa lahoo ixtiraam badan mudan dalka soomaaliya wuxuu ku jiraa xaalad abaaro ba-an oo 7 milyan oo qof ay saameeyeen waxaan u baahannahay oo halkan maanta aan fariisin hay-addii saldhigga u noqon lahayd shaqadaas adag hay-addii biyaha gaarsiin lahayd hay-addii cuntada gaarsiin lahayd dadkaas 7 milyan ee ku kala fiirsan jamhuuriyadda soomaaliya meel aysan jooginna ma jiraan waa yar tahay saldhig baan u dhignay waa mas-uuliyad adag waaye waxaan ilaa saakay proceska ay qaadatay waxay ahayd maanta la magacaabay duhurkii ayaa dikretadooda soo baxday xafiiskii prime ministerkan shaqadii kala soo wareegnay wasaarad ahaan wasaaraddaa sii wareejisay ayagii baa shaqaalihii iyo xarumahoodii la wareegay haddeertaan taas macnaheedu bakhaaradii waan soo booqanay taas macnaheedu waxay tahay hay-addii maaraynta masiibooyinku inay diyaar u tahay shaqadeedii inay qabsato saacaddan laga bilaabo sidaas awgeed dadka mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysana mas-uuliyiintan iyo dadka la shaqaynaya waa jiljileec baan xoogaa ayaa muuqda tuutaha lasoo labisto dharka dadka deeqaha qaybiya waa ka duwan yahay tayga iyo dharka caadiga waa ka duwan yahay dhar kaaki ah oo maaragtay jeebo badan leh oo u adkaysan kara wasaqda ayay gashtaan oo aragteen dadka hay-adaha marka waa dharka caadiga ah iyo futushaaryaashii baa noo xiran emergency sida dalku xaaladdu ay caadi aysan u ahayn annagana ha naga muuqato wasaaraddana ha ka muuqato saacad lagu dhihi kara safar diyaar u garow boorsadaada yartaa meesha agtaada soo dhigo suuqa xoolahan ka soo laabanayaa iyo xaggaan tegayaa waa sheekadeedu ma jirto marka sida guddoomiyaha cusubna uu sheegay shaqaha loo diyaar garooba subaxa sabtida annaguna waa imaanaynaa oo ilaa aan ka hubsanno inay fariisatay shaqadii waayo mas-uuliyaddii annagaa soo qaadnay annagaa nir hay-addan hala soo noolaya ilaa ay ka fariisato aan ka hubsanno gacanteeda ka bixin mayno markaan hubsanno inay istaagtay oo socotay markaas waxaa weeye waa gadaal baan riboorka idin ka dhegaysanaynaa wixii markaa ka dambeeya ninkii xoogaa madax adeyg muujiye iyo waxaasaan la xalinaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ama dhaqan hore oo la sheegaa isqabqabsiiyo ciddii la timaada marka aada iyo aad baa u mahadsan tihiin dalkan halkaas uu jihaystay mas-uuliyad weyn baa laydin saaray dalkoo dhan indhaha halkaanu kusoo fiirinayaa koolasha waa dowlad goboleedyo ha ahaato ama dad caadi ha ahaato dad rafaasan baa guddoomiyahaas markiiba hadda magaciisi markii la arkay iyo ragoo dhanba kusoo dhacaya in laga jawaabaa la rabaa bakhaarka hadda aan aragnay waxba ma olin waa marnaa dad hadda loo asayngareeyo nadiifintiisa iyo wixiisa beriyo jimcaha laga shaqeeyo laakiin sabti kartoomadiiya meesha iska dhooban meelaa la rabaa wax lagu rido waa buuxsamay wixii
waxay yeelana isla bari iyo jimcaaba laga hawlgalo in la la wareego markabka taagan muddada inta wax noo keenay aan ka degsan weynay anaga wax nagu soo laabanayo waa marka markii laga gudoomay caawaba processkiisa meeshu maray inta la ogaado in baris waxba aan ka hawlgalin la waayo inaan soo rarro alaabtaas oo bakhaaradii loogu talagalay ay ku jiraan marka gudoomiye waa mahadsantiin arrinta loo diyaar garoobo seriously shaqadii waa bilaabatay waana waxa noo yaalay inuu ku bilowmaysa dabcan kulamo way jiri doonaan briefing aan prime minister ka siin doono anaga wada jirna marka alert bay iska ahaan doonaan dadkan aad iyo aad baa mahadsantiin waa inoo insha Allah shaqo aan ku ballan iyo gargaar ajar musharra wa ku qaadanayna ajarna wa keenay